degmada ceegaaga oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka aan isla markaana toddobadii sano ee lasoo dhaafay ay ka socdeen horumar aad u ballaadan oo ay wadeen dadka deegaanka iyo weliba qurbajoogta dhowatay degmadaasi ayaa degmadaasi haatan waxaa ka soconaya masaajidkii labaad gaar ahaan magaalada labaad ee ceegaag masaajidkaas oo dhaqaalaha ku baxay qayb ka mid ay bixiyeen muxsiniin ku dhaqan waddankaasi sacuudiga oo lacagtaasi usoo wakeeshay cali diiriye gamaadiga cali shaah oo ka mid a qurbajoogta kasoo jeeda gobolka nicayn degmadaasi ceyaag ayaa shalayta waxaa gaadhay culimo ka kala socota gobollada sool iyo cayn iyo weliba qaar ka mid a qurbajoogta ka soo jeeda gobolladani waxaana sidoo kale booqashadaasi ku wehelayay guddoomiyaha jaamacadda nigweel brofesor cabdisaar maxamed aadan lafoole guddoomiyaha jaamacadda bariga afrika faraceeda boohole doctor cabdishaafi axmed cali iyo weliba waxgarab aad u badan waxaana degmada ceyaag shalay ka dhacay gaar ahaan isla masaajidkaasi haatan maraya metelkii koowaad xaflad aad u ballaadan oo waxgaradka deegaankaasi iyo weliba culimmadu ay ku baaqeen in masaajidkaasi qaybta u harsan lasoo dhammaystiro ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay axmed koofiyood oo ka mid a ganacsada gobolka cayn gaar ahaan ka soo jeeda degmada ceegaag oo isagu ka warbixiyay masaajidkaasi xafladan aynu taagannahay waa masaajid qabyo ah masaajidkaas oo laga bilaabay bishan kowdeedii magaalada ceegaag waa masaajid uu keenay cali diiriye gamaadiid cali shaah iyo dhismayaal waxaa loo baahan yahay oo aan ugu baaqayna dadka islaamka ah iyadoo dadkan la doonayo dhul la doonayo in mustaqbalka ubadka meeshan ka muuqda ee faraha badan iyo kuwa dhalanayaba loo dhiso duruustii dhulkii ay duruusta ku qaadan lahaayeen marka dadka islaamka ee caalamka kala jooga ee khayrka iyo samaha jecel waxaan ugu baaqaynaa inay wax ku darsadaan mashruucan khayriga ah ee rabbaaniga ah bangiga ilaahay inay wax dhigtaan intaa kadib halka waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda bariga afrika faraceeda buuhoole doctor cabdishaafi axmed cali oo isagu qayb lixaadle ka qaatay sidii mashaajidkan degmada ceyaaga looga hirgelin lahaa halka dhinacaysa halkaa ka hadlay sheekh cumar sheekh cusmaan oo ka mid a culimaadiinka gobolka cayn waxaana isla hadalka u baxay sheekh axmed maxamed saleemaan oo ka mid a culimaadiinka ugu waaweyn gobolka sool dhammaantoodna waxay sheegeen culimmadan iyo aqoon-yahanayntani in loo baahayay mashaajidkan in la taageero qaybta ka hadhay dhismaha inuu kuleylkan iyo qoraxda inagaga hadhiyo kuleylka banka qiyaame masaajidkan aynu joogno ee magaalada ceegaag laga dhisay ee bilowga ah sida uu ka warbixiyey axmed cabdi cawad waa masaajid dhismihiisa uu keenay ninka la yidhaahdo cali diiriye gamaadiid cali shaah masaajidku markiisii hore ceegaag kuma ahayn dhismihiisu muu ahayn meel kalaa loogu talagalay in laga dhiso dhismihiina waa ku dhacay oo waa lagu seesay oo qarash iyo waxbaa galay kadibna baahidii masaajidkee loo qabay ayaa meesha ka baxday oo masaajid weyn oo kale baa laga agdhisay kadib lacagta wixii baaqiya waxaanu go'aansannay in la wareejiyo oo loo wareejiyo masaajidka meel kale lacagtii inta baaqiga ahay waxaa loo soo wareejiyay ceegaag halkanaanna usoo xulnay oo usoo dooranay inay noqoto meesha masaajid ka dhismay masaajidka iyo qolal raacsan iyo sidii hore warka loogu bixiyey muxsiniintu ugu deeqeen inay halkan noqoto marka waxaa jira saxaafadda waxaa loo bixinayaa way dhici kartaa in la yidhahdo masaajidka haddii lagu deeqay sacuudi lagaga soo deeqay oo cali diiriye gamaadiida sacuudiyiin ka soo qaaday iyo muxsiniin ah maxaa loo baahan yahay oo kale maa la dhammaystiro la wado waxaa dadka looga baahan yahay wixii masaajidka loogu talagalay ee dhismihiisu meesha kale ku dhacay inay kabaan reer ceegaag iyo ciddii la wadaagaysay ee hawshaa la wadaagaysa kale reer buuhoodle reer laascaanood dadka muxsiniinta khayrka ka shaqeeya jecel dalka iyo dibaddaba inay ka qayb qaataan oo la wadaagaan masaajidkaas in la dhammaystiro oo aan laga dhigin haafka lacagta loo hayo haafkaas inuu yahay wixii wax loogu qabanayay walam yakhsha ila allah faasa ulaaika an yakuna min almuhtadiin tacmiirtu laba qaybood bay noqotaa midna waa dhismaha midna waa cibaadada iyo cilmiga iyo khayrka oo lagu camiro maanta marka dee dhismihiisii baa horeeya qof kasta oo muslimna waxaan ugu baaqanaa inuu ka qayb qaato talo iyo maal iyo hadal mid walba laga qayb qaato
إن شاء الله هو أنا أسكر اسم الدونة سادس كني وعلى اسم الدونة مسلمين تنا خير كما الرجال إذا كلفتنا وخلينا كرها باينا تقعانتا إيو أتكا غيب قادتان وحي كلابا أتكا غيب قادنا سان والله عمر إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر قفك علي آخر ربا يسنبا مساجد عمراء عمراء دا واحد كم يدعين لدسو لقا غيب قادتو اسمه هو دا فضلقا اسمها مساجد إلهي درت الله رسول الله نبي عليه الصلاة والسلام حديث ابن ماجه وريه وعلماء صحيحيان وعليه هاي من بنى مسجدا لله كمفحص قطات أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة قفك لسم مساجد ولو هبا النقضاء بولس براد وحلاك يعني عبر ير كغيب غات ومساجد غيب كمدة oo buulka shimbirta galawga loo yaqaan oo kale buulka ay ilmaha dhigato oo kale waxa la ku darsada guri ba jannada looga dhinaca kaanta waxa ka hadlay wax garad degmada ee ugu horeeyay aaqil abdi jaamacayid aaqil abdi ciise gudare iyo waliba ganacsade abdi xakeen cala bakor dhamaantoodna waxay sheegeen wax garad ahaan degmada ceyaag ay masaajidkan qaybtooda ay ka qaadanayaan waxay nooga baaqeen jeedaha ka soo jeeda deegaankan ceyaag inay ka soo qayb qaataan sidii masaajidka loo dhameystiray ugu dhawreeynaa umadda islaamka ah ee masaajidka ay arkayso fiidiyo way ka arkayso inay sidii ay uga qayb gali lahaayeen nin walba ugu bartami lahaa ee khayrka u soo gashan lahaa sidaas aanu ku boorinaynaa annaguna haddaanu magaalada nahay oo aanu nahay reer ceegaad waxaanu ku talagalaynaa xoog iyo xoolaba inaanu wixii aanu ka qaban nin walba wuu bartamayaa hawsha baan ku taageersanahay masaajidka dee waa ka dheeregsannahay ninkii wax gashada waxa uu mudo yahay dee waa waxaynu ka dheeregsannahay oo wax maanta dee ina ugu horeysa ma aha waana dhismayaa laakiin waa loo bartamayaa waa khayr waa la ila sheegayaa uu nimba meel joogaba dadka islaamka ah ee dee warku gaadho ee dee ka warhaya ee wax gashan kara waa loo baratamayaa nimba wuxuu gashadaba haddaan ka gudbo mucadar inuu taaganahay waa tii ilaahay yidhi bismi illahi raxmaan iraxiim wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannat arduha tacadli samaawaati walardi waxa weeye halkan waa halkii lagu tirsami jiray ama dadka maqan ha noqoto qurba joogta ama degaanada kale ha noqoto ama degaanka ceegaag ha noqoto annagu aad idinka mahadcelinna cid kastaba hadda ciddii noogu deeqday masaajidka wixii loo hayo waxaanu jecelnahay oo ku dadaalaynaa oo si wanaagsan u tartamaynaa haddii allaydmo qabyatirka masaajidkan waanu isku boorinaynaa diyaarna waanu u nahay inaanu ka qayb gadano sida ugu wanaaga badan uga dhaqsaha badan insha allahu tacaala marka idinkuna wixii dee aad noo haysaan waad ku mahadsantihi waar noogu talagashay waa idinka sugaynaa annaguna wixii ka dhiban awooddeeda waxba la harimayno waa ku dadaalinaa yahaana intaas ayay ku dhantahay warbixintii ku saabsanay degmada ceegaag masaajidka labaad ee haatan ka soconaya waxaan aad daawan doontaan warbixino kale oo la xiriira degmada ceegaag cali cismaan isbucaali dhagtar shabakada wararka caalamiga ceeg com magaalada buu hoodle